السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونكسن داود يا ليد الكيم بملك استوات شوكتان ومركلا يا برنامج كي حول شدا وحلقنا وكلام نيدين كسو تبي نو تلفيش كسو مالي كي بالاستوديو هي سمعالة لندن وانا دلس عسياني وشافيا برنامج كا وحن كسو قادنا دعدو ينكا وجودن بيه دين عسيا صدها يا رما كلا كدعة دلك سوماليا يو جودهان جيس كا أفريكا داوود السيدي وركا عادكم مغليسين بوحا مانتا تلك الصومالية كارانا مقالة مقدشو كدقي حقيها قودة قرمة مدوبية عصبة دوان لو دورتين وهقاميو قرمة مدوبية وحاو إسلام مركيبا وكي عتمي كد مركيا وضا هدلين مدحوين فرماتشو مقالة بايدا بهالكاسيو كمي دا قبلة دا عبارتو سيداحون أي أدسامي سيها أما ضدكي هالكاسي يكون ولا إن بدنا نحولي هاي كنا مادين هاتنا أي بالله إن ضدكي أبار تاسي أو قيد إن مكان ما شديها أي ينا سيب بدنا يسوع حولي هاي تبص عدانا محوك بدري كرتها بوقش دي سو أبار تصومالي هاي ستا يا نكسو قاضينا برنامج كواح كلو برنامج كيسنا نكسو قاض دونا أما درهذا هي أبار تا ولا بدي بتوه وين ولا بدو بدل كصومالي هاتنا أي هاي ستان هدي مد حوق الله سارنا تيكلا فرها أي كبحي سو سداب علي سوا فشين كريا وحكا قبش هذا الله بضعسي يا أخي ما كله وحابرنا بس كي قلق يقول يا خليفة حاجة جامعة من ديلا أو أقويه نسلم الكاسين السياسي وعدا مرنا يسوش الرحي حلك ملحوين اللي مدى بنتلان إن بدنا هلكن فلوين كيسة قطادة لير يا أخي ما صومالي ها آد كده جيستين أما بعد كده وتن أن إرادة خليفة كسلوا برنامج كده وآدي آدو ما حسن سدا وقت جا آدو قصهر تاي كسر ما شاف وانا ما حسن تاي إن حقيها سبق قرمة مدوبيها أيها مانتا وحا وكده جي مقالة مقدشو مدحوينها هاد صوماليا مدحوينها فرماتشوها أيها كل المقالة مقدشة كويشان كده من أول حمر كبا وقب قولي لك أيها مقالة ذا هبايدا با يوب قولي وحين الأقنى هي أبار حولي إني مانتا دلك صوماليا أي كتاقن تاي بوقشة دي ساسي محا أي كيني كرتا أو هرمرا أو وحكا قبضا أو أبارتا صوماليا هاتن كجرتا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ورينتي وحن هلك كسلام يا أمد الصوماليات ودقي سنة صح أما مقال أما مقال يو ما هاد علينا وحن كلو تشيدين يا تي في كان صومالي كيبل يو داد هياش يسا أوردن شافي حديتا يا حديتا هالوضعنا ذا كلابا أرينتا حقيا غرمدا مدوبي مركانو قدو وأجران كرتان وليس كأباريد أو شيرة ومدة الصومالية مركي للدرامي مركي مدحوينها الصومالية أبار أبارها وكلاحظ لي سفارته هي الدولة ده الدنيا أو عالمك ونسمي ديكلاريشن ناشيونال ديساستر وحلي جراده أن أرمها أوجد كمان مرنا إيمان شها أن حقيها أن غرمدة المدوبي أن مدة لبعض وأن جران كرتان مركو الصومالي يجمد وقبل أيو وجود بي هرينا عادة وما هان شيرين قرن مدى مدوا بي مركا حمر يمادان إنه قبل الله تقام مركا عليسكا إيا مهمة دا أولي يحي سفر كيسو وعبارح الصومالي ويقي ونبتو دي أي حيسو أفريكا دا انت بدن صوماليانا أرين تيدا لغو تلمامي كروا ومصيب الربانية سيدا أوجيد بو يمد طلبات وحا حسيد مدن مدحدي هوري او يو انكا او ايمان شرتي دل كان مركي دياردة هكسو دقان ايجي يوفتي قودة وحي وحا احرنان شدي شاكد دا عبدو اي سكرين مانتنا حقاياها عصب وحو كسو دقاي سيدي عادقا هيدو داتكو دياردة او كسو دقو تامعنا هيدو وحا وي هرومر اي سوماليا قارتي اي قوشي او افتين كيدو مغضو وارن بقشدي او كوي مد حقيه جود اقرب مد مذبي هرب بانكي مون طبعا مركي كسو دقين جران كا شاكت كا حبده انا كرين اي وضحنا عين ما هو حال قلت المام كريا نبت كل يدي با اسبدش او مانتا وح عبسيله ما شرتو مثل سياسة دي جود الصومالية يا اسبدش با لورن كريا لبذا با ويسامين كريسا سياسة جود ويس بده شيء وحوي وحد قرن يسا عطسي جمد حوينه ومركو جود بيجي سيدا لو أشيء بي ودق دقة
iyo sida safaaraduhu ay ula shaqeynayaan iyo international ku madaxweynaha taa waa la dhigi kara tan labaad nabadgelyada adduunka waxaa lagu qiimeeyaa marka shicbigu kacsan yahay waxaa la dhahaa meeshaas nabadgelyo ma jirto dhibaato jirto shacabkii baa kacsan oo dhibaa waxbay geysan karaan shacabi caraysan weeye laakiin shacabkii markii farmaajo la doortay waxay noqdeen kuwo u heelan mataqaanaa qarannimadii soomaaliyeed iftiinkeedii ay u wada muuqato oo raalli baa moodaa inay aad iyo aad uga yihiin sida doorashada ay hadda baarlamaanku u sameeyeen taas baa keentay mar haddii shacbigu degan yahay cabsi badan ma jirto laakiin markii hore waa lagu soo dhex dhuuman karay shacabigaa kusoo dhex dhuuman karay laftigooda Mr. Mandela abaartu hadda muddo dheer bay haysay dalka Soomaaliya waynu ognahay dhibaatooyinka ay geysatay xoolihii oo dhintay markii hore haatanna adiga arkayo dadkiiba dhimashadiisii lasoo sheegaya oo weliba tiro badan ah bulshada caalamku runtii waa la oran jiray waxbaanu ka qabanayn laakiin tallaabo muuqata oo wax lagaga qabanayo oo hadda ka hor oo gurmad caalamiya oo ballaaran oo la wada fidiyo ma aanay jirin arrintan mas'uuliyadda markaa way soo jiidan doontaa wadamada dhaqaalaha bixiyaha iyo hay-adaha caalamka iyo kuwa UN tuba in ay markaa xoogga ay saaraan oo u soo jeedsadaan sidii loo samata bixin lahaa inta hadhay dadka iyo dunyada abaarku ay hayaan dabcan waa arrin waa meesha waa ku jidhaa arrintaasu shaafi sababtu waxay tahay haddaan u noqdo dalkan hadda UK hadda ka hor waxaan arkay abaaraha Soomaaliya ka dhacaya iyo ereyooyinka in all area affected by the current abaaraha Soomaaliya ay saameeyeen oo dhan 120 million bay u fargareeyeen marka qaybteeday Soomaali ku leedahay taas marka waa midii oo dowladihii siday u bilaabeen kuwa kalena dabcan waa soo socdaan xogayaha qaramada midoobay markuu yimid asagii oo uusan wafti soo dirina waxay taa micnaheedu tahay inuu shir degdega qaban doono international u yeeli doono adduun weynahana u yeeli doono markaasna halkaa deeqihii ay ka bilaabmi doonaan shaki kuma jiro taas in arrintan walaac guud adduunko dhan ay ku hayso abaartii tan la midka ahayd la odhan karayo runtii abaar sidaasi dalka oo dhan u saameysay bay ahayd waxay abaartii 1974-kii iyo 1975-kii oo sida aad ogtahay dad badan oo gobollada Soomaaliya ku nool ah oo abaarahaasi ay ku dhaceen loo soo raray dhinaca koonfurta oo markaasi aad uga fiicnayd maanta fursadaasi oo kale mas'uuliyadaha waa la heli karayaa dadkaasi abaaraysan way heli karayaan dowlad intay soo gurto meel ay abaarta kaga baxaan ee dejisa maasha allah waxay ahayd abaartaasu si qayrul caadiya baa dowladdii dad dowlad laanahayn ay dowladdii soomaaliyeed ugu gurmatay dadka diyaaradaha lagu soo qaaday arigoodii iyo kabadoodii iyo xashintoodii iyo hararkoodii iyo dugsuudoodii iyo waxoodii oo dhan alaabtoodii oo dhan iyo ayagii laftigoodii kadibna waxaa la dejiyey saddex meelood oo dhulka khayraadka ah oo ahaa dajuma iyo barabe iyo sablaale baa la dejiyey marka dadkii weli waa jiraa ee dowladdiibaa xoogaa wiiqantay dowladda soomaaliyana saaxiibo badan waa leedahay marka saaxiibada haddii la kaashado diyaarado wax weyn maahan laakiin waxaa la rabaa dowladdu markay amniga ka shaqaynayso dadweynuhuna inay u gurmadaan abaarihii oo dadkii sidii oo kale ugu gurmadaan mas'uuliyadahay dadka soomaalida laftigiisu had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa bulshada caalamka bulshada soomaaliyeed haddii la yidhaahdo way awoodi karaysaa inay isku tashato oo abaarta ay dadkaasi ay wax yeelaysay ay wax u qabtaan oo aan lala sugin bulshada caalamka iyo inta ay ka imanaysay dadka soomaaliyeed inuu haddii uu isku tashado iyaga laftigooda wax way qaban karayaan dabcan waa qaban karayaan oo dadka bannaanka jira xataa $1 haddii qofkii uu inta account la furo loogu shubo wax weyn bay ummadda soomaaliyeed u qaban kartaa laakiin dadkeennu weli uma istaagin waxaan ku baraarujinaynaa abaarta abaaraha dhacay tanu waa musiibo xoolihii baa baaba'ay weligaya ma aanan arag xoolo la siinayo raashinkii dadka la siinayay ma aanan arag biyihii markay xoolihii waayeen dadku wuxuu horta markii horeba nafacsan jiray xoolaha oo uu qasho iyo iyagoo isagoo caano ka maala caanihiina ma jiraan oo dhirtii xoolihii ma daaqayaan
xoolihiina caata intay noqdeen ayagii baa dhintay marka waxa hadda ku xiga waa dadkii dhimashadiisii badbaadadii dadka marka in shacabka Soomaaliyeed uu istaago weeye een Mandela waxaad soo hadal qaaday in lacag la ururiyo oo haba ugu yaraatay $1 qofku hadii uu bixiyo Soomaaliga ee awood karaya ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogaane een inay wax weyn ay qaban kareyso dabcan waa runta weeyaan uu qaban karaya laakiin hadii jiraale dadka Soomaalida imka bariyahan dambe shaki wax la yiraahdo ya gacanta lacagtaas ay u geleysa ya maamulaya halkii loogu tala galay magaareysa cudurkaas oo aad dadka ugu baahay ayaa jira arinta talo maxaa oran lahayd dawo waa loogu heli karaya oo musuqmaasuqa musuqmaasuqa ah ama mid dawladeed ha ahaato ama mid shacabka timaada ha ahaatee meeshii sidee doontaba ha ahaatee een markaan xogaa faahfaahin yar ka bixiyo dadka Soomaaliyeed cid kastay leeyihiin dad musuqmaasuqa nacabaa jira dad Soomaalinimadu ku weyntahaa jira dad dalkoodii jecel baa jira dad dadkoodii jecel baa jira tusaale yar markaan kugu soo qaado gabadhii hadda ka hor bangiga dhexe ka ahayd gudoomiyaha hadda waa loo yeeraa la yiraa xamar bay joogtaa sababtay shaqada uga tagtay waxay ahayd arrin la xiriirta bangiga hawlihiisa oo ay tiri ma yeeli karo taasu wax fiican maahan haddana waa loo yeeray ayada hadda marka Soomaalida tusaaleyba u tahayo markii la yiraahdo Soomaali musuqmaasuq bay waxayaan warma waxayaan tana shalay waa dhacday baa la yiraahdaa oo tusaaleyba ummadda Soomaaliyeed ay u tahay yusur gabadhiha ha yusur haddii marka ayadoo kale inta hadda la keeno wasaaraddii maaliyadda oo la yiraahdo lacagta noo ilaali kuwa kaloo jooga hadda bangiga dhexe waa nin wanaagsan Bashiir Ciise waa nin 40 sano bangi ka shaqaynayay oo waaye aragnimo leh lana wadaagi kara ummadda Soomaaliyeed horumarinta dalka asaguna uu bangiga joogo dad kaloo xirfad fiican lehna la keeno wasaaradda arrimaha dibadda waa saddexda shay oo wucda u ah dhaqaalaha dalka iyo xagga siyaasadda haddii marka dad xirfadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo Soomaalinimadii ka dhabtahay saa loogu xulo dadka waxaa imaanaysaa in waxa kale la iskaba ilaawo shakhsiyaadka daneeyana laftigoodu ay isku xishootaan Mr. Mandela ee waxa la yiraahdaa col iyo abaar waa laba dhibaato oo aad iyo aad u ballaaran labadiiba Soomaaliya imika waa ay kulansato labada weeteen nabadgelyo darro aad u ballaaran baa jirta waxaa jirta abaarta ayna imika inu ka soo hadlaynay labadaasi dhibaato bal inta kale marka laga yado dhibaatooyinka faraha badan ee imika dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeedaba hortaagan oo soo dhismayay ama soo abuurmay muddadii dheer ee dalku sharciga iyo kala dambeynta iyo amaanku aan iraahno dowladda way jireen hase ahaatee way tabar yaraayeen taasina ay keentay inuu sharcigu uu burburo dadka Soomaalina ay kala aamin baxaan labada dhibaato ee ballaaran ee abaarta ah ee colaadda iyo amaan darrida ah sidee baad is leedahay labadiiba dowlad ma hayli karaynaa wax ka qabata labadaasi cadow arrintan labadan qodob horta waa laba qodob oo culus oo u baahan waqti runtii markii analiskeeda la sameynayo midda koowaad markaan qaato oo ah xagga amniga ciidamadii Soomaaliya horeyna waan u sheegay doodo badan waa jiraan dalkana waa joogaan waxaa haddii ayagii la aruuriyo oo mushahaarkoodii la siiyo sidaan hadda maqashiisnahay mushaharooyinkooda labada sano hore iyo waa la ballan qaaday hadda UN-kuna waxaan filayaa inay 4 sano ballan qaadi doonaan haddii ciidamadii la aruuriyo mushaharkoodana helo amniga way dabooli karayaan Soomaaliya siiba waliba madaxweynuhu wuxuu mar khudbeynayo wuxuu yiri amisom waxaan jecelnahay 2 sano kadib inay ciidamada iyadu hawsha la wareegaan marka taas waxa weeye waa rajo ka muuqata ummadda Soomaaliyeed inay danaynayso dalkeedii inay dib u dhisato sharaftoodii iyo karaamadoodiina u soo ceshadaan tan abaaraha waa ayada dowladdu hadday marka amnigii ku mashquulsho dadkuna waa inay mataqaanaa garab siiyaan walaalahooda abaaraha dowladduna wixii gaadiidkii imkaaniyaadkii sahlayay inay mataqaanaa u fidiso dalalka muslimka iyo internationalkana lagala xiriiro mucaawidana sidii lagu heli lahaa
مرك لا و و وارب لا مدة لا مدة لا بس النضوض مرك لا هذو إن ما الأوران كريا عيد ما الصومالية أو أمان كهانتا أو وحكة قبطة إن أي صومالية كويه لكتام مرك لا يقولي بتوين كفرها بدن لقالها بدن أباهن صومالية هريال يسمه هي أذيه الدولة ها وحمر لها لا بس النضوض ما إسلاه ذي ويكويرته إن له العيد الصومالية أو هانتا نل أمان كتلك شافيو أديكم محسن إذا مدى الصومالية وإذا مدى الصومالية واجه روحي عين إلى صدّن كن إذا مدى صدّن كن وحها إذا مدى عادي على وب قلنا إذا مدى وبرم بعين هاف مليون كاس على الوقي يا سكري إذا مدى حديث راكيشي إنت الله يرول الدياريو إذا مدى نوال قري كرا لبس أنا كير بقول بالوديارين كرا وح كله سهل يسمى ملقبل وديها أيّا لفتي جود السهل يا وواحد عليه كرا شن عمل لح وحيهم بق مدول بشن كن هكينا هدي لي رادو إذا ما في عنوي هدي صدم كن إذا ما عليه له وقف كيل لصي مركه هري أسكرت صدح بقوله دولار وسجال مليون وعشرين وحوين معهن سنة كبرنا وبقولي سديد مليون ووح وحيا بها كلا ولوجستي كده وده إيه وح كلانا ووح كوفلن ده كده إيه een ay raborada iyo wixii la xiriira macaawina caadiyana waa la helayaa hadda oo adduunkii oo dhan ba hadda Soomaaliya u soo jeeda waayo dawlad la aan ba waxaan nahay waqti dheer oo ku wiiqmeen umada Soomaaliyeed mana jiro adduunka dalka adduunkan aan ku noolnahay 72 sano dad dawlad inta ahaa oo burburay oo 72 sano gaaray Uganda noo dhaweeyd 13 sano u maleeynaa inay dib ugu soo noqotay dawladnimadeedii een mandela een waxa dhawaan sidaad ogtahay ka dhacay gadood een ciidan oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo mid baladweyne ka dhacay oo labaduba ay ku dalbanayeen mushaharkii ciidankaasi uu lahaa oo inta loo balan qaaday hadana suurta gali weeyday in la siiyo arintaasina ay keentay in marka ciidamadu ay gadoodaan horena uma aanay dhici jirin intii hadda madaxweyne Farmaajo uu yimid ayay arrimahan ay bilaabmeen een misleedahay waa culays la doonayo ciidanku ay doonayaan Farmaajo inuu arintooda een si degdeg ah uu wax uga qabto een horta arintan ciidamada Boosaaso een madaxweynuhuna waa ka hadlay wasiirka maaliyaduna waa ka hadlay labaduba waxay xaqiijiyeen in mushahar ciidan ay leeyihiin oo xiro ku jira ilaa hadda oo ay ka maqnayn لكن ciidan banaan jooga oo kale oo ama meel ku urursan waa laga yaaba laakiin ciidan xir ku jira mushaar nagu la yidhaahin mar hadii maamulka dhamaasaas leeyahay wasiirkii maaliyadda nasaas leeyahay ciidamadiina ay leeyihiin mushaar baan naga maqan keebaan la qaaminna waa arin dhaxtaala arintaas marka xaqiiqadeeda ilaahay baa og iyo ayaga kulli waxay tahayna way soo bixi doontaa midan madaxweynaha طبعا مدحوينه مركو حلك قبطي انترناشنال كا ولا حريري وحير وح كستا وما من القبول دي هذا توصل ولا ما حرير كره دولة الفدرال كا سان مغلي ورك عن مغلي دولة الفدرال كا وين وح والبلا جلا صو حريرة هداي مركا تاستي ما ده طبعا وح جود ولا سينا طبعا وح علاقة بين دونا ما من القبول دي هذا إن ما من القبول دي هذا إنه يملتري أي شيء سيدا عالم كا إنه أرجع مركا وطن فدرال وياي een xooga dalka wuxuu hoos taga dawladda dhexe een maamul goboleedyadan waxa ay leeyihiin ciidamo booliis ah oo amaan een marka imika ciidanka maamul goboleed walba uu leeyahay imika marka inoo agno Jubaland Hirshabelle Puntland Galmudug mid walba ciidan intuu doono iyo siduu doono ha ahaadee ayuu leeyahay een ciidamadaas ma isleedahay maamul goboleedyadu hadda hadii la yiraahdo xoogga dalka lagu soo wareejiyo oo tababar loo furo in ay ogolaanayaan waayo ciddii booska ay ka baxeen buuxin lahayd ee amaankiisu ugu lahayd iyadoon weli aan la helin hadii la yiraahdo imika ciidanka Soomaaliya oo afkaad ku dhufatay sida kaliya lagu dhisi karayaa inay tahay ama ugu fududay in maamul goboleedyada inta loo qoondeeyo tiro loo eegayo inta ay laga heli karayo maamul goboleed walba marka population iyo dadka degan gobolkaasi loo eego
شافي عيدا مامل قبلية ذو حد ووذليهن مام عيدا مدي أيلهايين دولة فدرال كا الصومالية دولة الصومالية جمهورية دي الصومالية ديمقراطية الصومالية عيدا مدي أيلهايين نو وليهن هدي بولستهاي هدي أسلوبتهاي هدي نمسويتهاي هدي عيدا كمتقع أن هذا قال ما قالتهاي وأن بولس كا هينو أما من مدع ملتر أما مدع كوماندوس وح كستوح لصية مركا maamul goboleedka waxa ku filan marka ciidanka booliska oo ay haystaan waa ku filan yahay ciidamadan kale oo militaryka hadii la aruriyo oo ayaga la yiraahdo waa laga qorayaa populationki gobolka dhanbay ka buuxaan shan kun waxba kuma ahan marka maalinkan ayaa waxa lagu qori karaa ee mataqaana 2000 oo xataa la tababaro 6 bilood gudahood laakiin waa buuxaan waana la helayaa waayo ciidamada aan sheegay tiradoodii waxay ku firqsan yihiin dalka Soomaaliya waxaan sheegayaa in mushaharkooda aymka waxay ku magacaaban yihiin kuwa jooga booliisna waa joogan kuwa xoogi dalka ka tirsana oo iyagu xoog ahaan ay waasana booliska arayna waa joogan marka in si toos ah kuwaas ay u halka imka maamul goboleedka ay ka weydiisanayaan mushaharkoodii in dawladda dhexe wasaaradda gaashaan dhigo ay la wareegto oo markaasi halkay kaga banaan baxayaan maamul goboleedka ilaa in nasiiyo mushaharkayagii baan intaas oo bilood aanan arag inay ka jawaabto arintaasii wasaaradda gaashaan dhiguna ay u qoondeyso u diyaarsad wixii qalab iyo waxbarasho iyo mushaar ahaaba la siin lahaa in ay la wareegto iyadu dabcan mar hadiiba laga hadlayo waa sax mar hadii laga hadlayo ammaanka guud ee dalka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay ciidamo ciidamada marka meesha jooga maamul goboleedyada jooga mushaharkooda waxay ka helaan hadda ama dekedaha ka heleen ama macaawino la siiyo kala ha ka heleen haddii marka dawladda dhexe ciidan loo siiyo dhaqaale loo siiyo way ku khasban tahay inay maamul goboleedyada saamigooda ay siiyaan ayaguna ciidankay u baahdaan marka tiro qorsheysan oo ay isla qondeeyeen oo wada tashi ay iskula meel dhigeen ay weydiistaan oo dhahaan intaa noo soo dira markaa sidaa loogu diro iyagana kadibna ciidamadaas oo laysu geeyey oo la mideeyey ay noqdaan ciidankii Soomaaliya waa hagaag Mandela sida aynu ognahay dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare cusub dowladdii inuu soo dhisaa ayaa imika laga sugayaa isagii wararka xabarka imanayaana waxay leeyahay barriisa dambe ayaa waxaa soo baxaya golihii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay marka arinta aynu eegno dowlad sidee ah ayay maanta Soomaaliya ay u baahan tahay xaaladaha jira duruufaha jira arrimahaasoo dhan marka la eego inagu ogeyn farmaajo barkii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dowladdiisii inay ahayd dowladihii ugu yaraa ee soo mara ay ka mid ahaydo 18 wasiir tiracaynkaas waa golihiisa wasiiradu uu ahaa maanta ma dowlad ballaaran baa loo baahan yahay ma dowlad yarba kooban bay Soomaaliya u baahan tahay shaaf waa mahadsan tahay horta dowladda loo baahan yahay aniga aragtidayda waxay iigu muuqataa in loo baahan yahay dowlad kooban oo aan ka badnayn 15 ilaa 18 wasiir taa micnaheedu waxay tahay 5 qaybood oo dadku yahay oo wax lagu qaybsanayay in laga gudbo bal horta taas waayo qabiil iyo qaran isku meel ma galaan taa in laga gudbo baan anigu soo jeedinayaa dowladda koobanna inaysa ka badnaa 15 ilaa 18 waaxyo wasaarado muhiim ah baa jira oo aan laysi saari karin iyo wasaarado laysi saari karo wasaaradaha muhiimka oo aan laysi saari karin waxaa ka mid ah wasaaradda maaliyadda wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamka gaashaandhigga wasaaradda saas oo ilaa 7 aan qiyaasayo laysma saari waxbarashada caafimaadka manaa waxbarashada 100 degmo oo Soomaaliya ka kooban tahay iyo 18 gobol bay ku firirsan tahay caafimaadkuna 100 iyo 18 buu ku firirsan yahay haddaad aragtid caafimaadka oo wasaarado kale lagu lamaaniyo ama waxbarashada wasaarado kale lagu lamaaniyo micnaheedu waxa weeye caafimaadkii daryeelkiisii sidii la rabay looma qabanayo waxbarashadiina dadkii sidii la rabay ilaa
وما هي اللي جلها يسوس برضو عدد كا مركي وحبرتان بيقرن كذا وحتر كران وزارة ده حكى لو على سسارة كرا وعادي الجديد كعيرك يدل كيد كذا خا يو على سسارة كرا وحياة بقصاصة مرسال ده حساسة لو بعيا وحلو بعيا هنا دولة تجلى هنا جسان دولة داس مركم حيتها وقصة ليسنتها تطلع دقى علامة يمسو ما سوقا oo aan dani ka hayn inay jeebkooda wax gashadaan dad way aragnimo leh dad daacadnimo leh dad wadaninimo iyo Soomaalinimo leh dad xor ah oo ka madax banaan qabiilka iyo dad xirfad leh gudaha dalka iyo dadka xirfada leh oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga oo dalka gudahiisa taga lana shaqeeya dawladda si intaas baa loo baahan yahay anagu isleexay iyo waxyaabo kale oo badan aan soo koobi karin laakiin marka arrimahaas la eego marka aad leedahay dad musuqmaasuq ka madax banaan marka waxa la raadiyaa dad hanti haysta oo ka maarmi karaya xoolaha dawladda in ay wax ka qaataan ama ay hun guriyeeyaan taasna ay adag tahay si golo wasiir wada taajirina oo Soomaali ah in la wada helo markaan hungureyn xoolaha dadweynaha musuqmaasuq dadka madax bannaan waxaan ka wadaa qof ka xishooraya inuu gacantiisa u hoorsado qof asaagis ama hantidii ummaddu lahayd ha noqoto wax kasta waa fixed asset oo dalku leeyahay waa fixed asset ku waa hantida ummadda ay dad inuu dad kale kula sheer gareeyo oo yiraahdo ma taqaanaa ay aan isdhaafsanno gacmo isdhaafa galadi ka dhalatay ma garatay qofku waa inuu aaminaa irsaaqada Ilaahay u qoray inuu helayo oo tan xataa uu dhacayo inuusan calfinayn hadii ay xaqrbi tiisi timaado marka waxa weeye qofku dadka anuu waliba aan misna si xusi lahaa waxa weeye qofku markuu aqoon leeyahay diimeed waa ka xishoonayaa baan qaba anigu waxyaabaha rashuga laaluushka waa ka xishoonayaa baan qaba markuu xataa aqoon maadiya leeyahay waa ka run yahay midka kale oo aan wax baran marka saas baan u leeyahay laakiin Mandela imka arrimo runtii aan fiicnayn laakiin bulshada Soomaaliyeed ku dhaxfaafay baa jira siiba dadka xilalka loo dhiibay sheekooyinka marka qaar kood ka imanayaan laga sheekay ama haba lagu arko ama yaan la arkin bay ah intan meesha laga qaadin ka gaarsiyo bal horta carruurta guri uga dhis waxoogaa masruufkooda mudana intii wax kale aad ka helayso u diyaari arrinta dadweynaha Soomaaliyeed maxaad ka oran lahayd haddii waa mid aan leeyahay kullu shay'un maktubun fi lawhil mahfuz waa midaan hadda anigu leeyahay wixii Ilaahay kuu qoray oo adigu aad cunaysid oo irsaaqadaada waa kuu qoran tahay haddaa boobtid hanti ummadeed iyo haddaada boobina sidii aad u noolaan lahayd baa u noolaanaysaa wax dheeraada ma helaysid tan waxaaba laga yaabaa kumabideedu inay iimaan beelna kuu keento jirrana kuu keento kulayl iyo abaarna kuu keento maqsumcad xumana kuu keento dadkuna kaa irdhoobaan oo kaa cararaan laakiin markii aad laakiin imika waa la ammaanaa mararka qaarkood ninka wax dhaca Mandela oo dhaqankii fiicnaa ee ahaa hebel waa tuuga ee farta lagu fiiqi jiray waa nin geesiya oo waxaa la yidhaa cadkiisa goostaa la yidhaahdayo ammaan bay dhinac ka noqotay ka baryahan dambe waqtigu tadur waqtigu waa wareegayaa saas uu wareegayaa haddii dhowr iyo labaatankii sano burburka ammaantu timid hadda waxaa laga yaabaa markii dawladdeenu istaagto in dadkii farta inta lagu fiiqo ay ciboobaan insha allah dadweynaha arrintaasi laga rabaa runtii dadweynaha laga rabaa midda kale dadka wax dhacaya ha ogaadeen waxay dhacayaan kama iyo dhicin mataqaanaa qof gaar ah oo maal haysta ama milyaneera waa canshuurta miskiinka caanaha dhabarka kusoo qaaday oo biyaha dhulka oo qoryaha dhulka dusha kusoo qaaday canshuurtii laga qaaday weeye ilmihiisa iskoolka iyo caafimaadka oo la rabo ilmihiisa in iskoolka iyo caafimaadka loogu baro ma garantay taa haddaa cuntid hadda Ilaahay waa qaadir waxa kugu filan kun fayakuun wixii uu kugu tuurayo
وهكذا وضيال لنا تلفون هذا أيام إذا فرنا السوق عادي إن يعني برنامج كهذا لين دبتو يكاس فرها بدن ذلك الصومالية هاتن هايستا إيو رشدة إيو إذا ديردا شعبكوا أي قبان إيو أبارها إيو أمان دردها السوق هشدا يسدي وحلوقة قبان كريو يدو أين أجن هاي مانتا الدولة الصومالية إنك تقول لي بعن الصور لسين لكن إمك ويهي وح المرقة قي أكله وأود فربنا وردن دقالة يرد أول بمرك الله يجا وحبرش أقول إنك أجمعت لأن يرد الصومالية دلكو أنتم بربوسنا تشوجي بقول كيبا وح وحبرتي إن أي شن كيرتاي أنت كلنا أين أقول وهلين فرصة أي كبرتان أني هلين تعرف ما تكو أي كسي لدتو نباتو ينكاس أردمي ودن كي وبربوسن يهي مقالو ينكا بربوسن يهين arrimahaas oo dhan iyo waliba sidii musuqmaasuq loola dagaalamay lahaa halo qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay telefoonka koobaad salaam aleikum salaam telefoon iska gaabi tv ga codkaagiiba tv ga ka soo baxay markaa waa u soo celin doonaa arrimaha ayaanu kaga hadlaynay markaa bal fikirkaaga daawade laftigaagu waa loo baahan yahay si dadka wasiirada ka noqonaya ee wali imika aan xilka loo magacaabin ama hays ogaadeen ama yaani wali is ogaanine ay u ogaadaan hawlaha ballaaran ee ummada Soomaaliyeed ninka wasiirka uu noqonaya ama gabadha wasiirada uu noqonaysa ee laga sugayo ee maanta hor yaala iyo qof waliba sidii uu wax u qaban lahaa hello hello okay telefoonkaasina waa uu go'ay وهجاك وان رجيني نه إن داود ياشو أي صو الله لو فكر كودا أي كده إنت هلاو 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 ها السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هاي ما قاعد يمشي تكسو الله يسو شافي شافي هذا كل سلام يا مركو ربالت ما يفرته أيه وان كا قاعد نقول هل كده كسو الله يسو وعن كسر هلا يا ودا كنذر لان هولن مقالة روتردام. أوكي دكتي وين هذا روتردام بعد أنت جنتاي. وكاس واجي هرو إذا عند بي بي سي كان يجي سجلان بحاسو استمر كان أبقى مغلوب. ما شاء الله ما قع ما قعنا. أحمد محمود بر وأحمد بدار. وهاي هاي هاي سودو سودو. أي ما حكوا بسنا سابنا. أي. شاف واندو هاي وحن بقي منا يدسكي هرانا هاي. dadkii hore saxaafadda qaarkood haddaan codkooda maqlay aadan ugu farxaa aadan u wanaagsanahay waana ku salaamayaa marka ilaahayna waxaan ka rajaynaa dowladdeenna soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo alla nooga dhigo waxaan kaloo ku faraxsanahay maanta oo UN ka dalkeenna tagay taasuna ay noo noqonayso in dib in loo soo eego soomaaliya ma garatay waxaan rajaynaa madaxweynaha farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha inay xukuumad tayale in ay noo soo dhisaan barow asalku idii maanta haddii markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hadii uu ku dhageysanayo qalinka iyo warqadana ay isu kor saaran yihiin oo uu ka fikirayo in wasiiradii uu dhisi lahaa maxaad is oran lahayd ku salee ما هبكي قبيلك كوسامي كوسالي بعد أورن لهيد هاليس كوالا نح أركي مسوى حد أورن لهيد ليرو أوجي سينمو كل دقاقو عدي أسلاد هاي وحبايب مانتا وقمن كرتاتات كصوماليات إن إل أم جعاب الله بدا ودتي بعد كل رجلين لهيد بسم الله الرحمن الرحيم والكي شاف ورنتا قبيل وكان لحي الله بعدين كسنو برتا عرقتنا دقي وقبيل واكيد دولتي اون علنك الصومالية مدين ايسي واكيد بربوريي قبيل واكن امد اوكال قوقوي حافظ حافظ ايالان اي والحانا نقونين دوري اللي حزن جربعنا هاي وحانا نلوشي اذا عانا مغلين نين بوليس كورا حانا هاي وحانا نلوشي اذا مغلين بان امريكان اللي نقو قارسيي مركا وحان رئيس الوسارها صومالية كل التالين لها يا wax qaban karo ya dalka wax u tari karo ilaahow han noqdaano shaafi iyo walaalkii ku abay hooya haday waa dalka wax u qaban karaan iyaga hanoo noqdaano madax anugana aanu salaano aanu la shaqeyno
لكن رير هبل إيه رير هبل واتن برتانا دكت دل كينين نجبر بريس ولا المعن أت بعض المهاسنت هاي أت بعض المهاسنت هاي وارفون هذا الآد حكمة أولى بعد شيء هاي كورن لين هذا الك برو روت الدم هولن كسو هذا اللي أنا أقول ترسل هاي ومهسية هاي ولا الكي أسمع بقول كي لما يجي واحد عن كوكري ماله وهرين وانو شيء ده الكاس اللي ماله هوش عصنا قبنا كره قبيلنا عن لوئين قبيلنا حركة إن ما تقعنا دولة وياي تلفون كان قبنا إن هيا ويا هلاو تلفون كحجة هلاو هلاو السلام عليكم أحمد وي واحد دوني هنا برنامج كقريب كلام هيا سود وو الكيت كسو هلا يسا وحن كسو هلا يا أحمد طالير أنا مقالة بريستون بان كسو هلا يا هيا أحمد سود وو أكسود وين هنا صعصعوا وحن دوني هنا إلهو مقا مدحوينه والله دورتي مدحوينه كل قاعد بدن بالله يا مدحوينها يو رئيس البرلمان اسكو مديهم iyo dowlad wasiiro isagoo meedana sidee loo soo xuli karaa intaasan doonaya inaan weydiiyo sidee buu soo xuli karaa wasiiro isagoo kala ah prime ministerki inuu oo khilaaf badan oo madaxweynaha uga dhaxan jiray wasiirada dad badan oo musuqmaasuq ay haayeen farmaajin nin daacada ayaa lagu loo arkaa marka dad group isagoo kala ah oo dowladii hormaray sidee loo helaya ها تواتي إمي كبرونا وكسو هدلي هولن وكهدلي مندلنا وكهدلي سيدا اللوغو هلي كرايا وحانس لها إن أي تهي يدعو قبيل كأن لبضان نباء أي كهدلي المندل إيا برو هولن كسو هدلي يبا قبيل لغتاق إلا إيغو كرتي إيا أود قفكا سمالي إيا هاي وحكا قبطو أي مندل شيخ شافي وينو كرتي يحرفض يعقون لي هاي سومالي لمدن كفكت هاي وصناهاي نقف صندريرته وحنقل تاقية وهي تلفونك حقا قبلنا هلو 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 ها مقعد هو محمد محمد حسن هاي محمد محمد حسن تي في اسكا غاب بيرون قال الله بيرمي هيا سو دوو تي في اسكا غاب محمود تي في اسكا غاب تي في ان ماركا وي وي ان وحان جعلهاي انان الهادو وحان جعلهاي انان الهادو فرماجو واني سومالييد او وحان ومدنا يدو على يوحي سوى يوم وقنية ما قرأت سيسا وسارينا وضو كنوان لمده وحوية جيهي ودماء قانا لبدا منا لي سقفتي سوى حوية جيهي سوى وضو تينو جيهي هاي ماركا ما انت وسارد وقصة يوه منك اللي يدهدو سيسو سرود رجع وقصة يو وسيغرة صوماليات سرعان قبيلو ايجين وقلو ايجين ودقمو وصومالي نمو ايجي هادو كل سو اما باولي طوان هانو قدر ما خاكا بدنا ما خيرا ديني وحان قبائلو اشي دول كي توقتبان قبا لكن مثلا ده دادوينها صومالي دو ويسور دوين ايان ان ما اسلاد هاي انو هدو سيدا يرو وحن قلعا اني سوان اكسن اسن سودا وين يامبان قلعا هدو هقاك هدو قبيل كونا واحد تبالارن بولي هايو ريركي اسكن نحوايا وحالقا ياو معارضات ايو كسور جيسي دولي دا مركا اينو بلابو يلاهدان انقا محاو احنا لو قدر وايو ومركا نباتو ينال كاسي اي كاكا عام ويدو اكرتان لكن هدو سن اي جدا oo ay ka muuqato inuusan eeginba oo ay ka muuqato inuusan eeginba waa iska galqayaan umada Soomaaliyeed waxba loo tilmaamaa waxa loo tilmaamaa umada Soomaaliyeed way qaadataa wa hagaag maxamuud oo boorma ka soo hadlayay ayuu kaasi ha telefoonka xiga ayaan qabanaynaa waa yahay waan sugeynaa inta uu ka soo telefoonadu waa aynu dadweynuhu ay ka soo dirayaan
مستر مانديلا وحا جرا ان شير دبدا لغو قبان جراي او كوسافسان ان هورمارينتا دولدها هوسه سوماليا ان اهاتنا مقدشو لغو قبتاي مركي اوغو هوريساي ددكا سومالدونا بدنكا اناي اوغاب جيرين با شيركاسي ان شركا مانتا يمكن لغو قبتاي مغالدا مقدشو محاد اسليدهي واو كبدلي كرايا تلابوينكا دنكا هورمارك دولدا سوماليا laga doonayo in ay qabato inta xilka iyadoo 4 sano ay soo socdo in ay hayso shafiyo wa mahsantahay horta ugu horeyntii shirkaas waxa la yiraahdaa GBLG waxaan wax yar ka hormarinaya laba kalmo madaxweynaha iyo raisul wasaaraha waxaan u dirayaa hambalyo oo amriyadaasu waxa iga keenay waxa muuqata ifafaalo iftiin dawladnimadii Soomaaliyeed soo mataqaana soo urashadeedii baa ii muuqata sababta aan saa ku irina waxa weeye mashruuc aan waxa lagu magacaabaa Joint Program on Local Governance JBLC waligiis dibadda lagu qaban jiray kharash fara badan baa ku bixi jiray hadda meeshii la doonaa la aadi jiray dawladdu wax ay Soomaaliya oo cusub waxay tiri shirka waa in dalka gudihiisa lagu qabtaa si aan u baajino kharashyada dibadda ku baxa kharashkaas marka xataa kharashka ku baxaya shirka hadda intuu socdo wuxuu galayaa dalka gudihiisa waa guul saasu sababtaas baan hambalyada ugu diray een shirkan isaga ah shan hay'adood ba iska kaashada UNICEF Habitat qolal dhaxo UNCDF UNICEF ILO UNDP shan taas ba iska kaashada waa large fund oo ay waxay u soo mariyaan waxana bixiya fanka ay u soo mariyaan Sweden Norway Denmark iyo Europe iyo department la yiraahdo DFID waa Department for International Development Government UK leedahay weeye mashruucan waxaa la establish gareeyay UK 2008 waxayna bixin jireen 700 oo kun oo pound that means equivalent waxay la micna tahay $1 million lacag ah ku dhow plus or minus hadda laakiin hoosbay u dhacday laakiin markaa 1.6 markay xayd oo kale wa million wa dheeraanaysay 1.5 markay xayd million wa dheeraanaysay marka plus or minus saasay xayd laakiin dawladahan kale iyo waxyaabahan kale waxay bilaabeen 2013 ka marka arintaanu waa arin guul leh waa maxay ka mid tahay tii waagii hore farmaajo markuu raisul wasaaraha ahaa uu dhihi jiray hay'adaha jooga Nairobi dalka ha soo galeen laba shirarka dibadda lagu qabanayo dalka gudihiisa nabad weeye ha lagu qabto macnaha waxa weeye ifafaale dowladnimo ayaa iftiin yar oo dowladnimadii ayaa muuqda daaqad ka muuqda marka waa soo dhaweynayna shirkan ay xamar ku qabteen waa ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo raisul wasaaraha iyo intii la shaqeynaysay iyo intii kale oo la taliyaal waaxeed oo talada siisay dabcan waxaanu shirarka la qabanayo waxay ka mid tahay maalgelinta waddankaasi si dadban oo toos aan ahayn ayay uga tahay shaqo abuur bay ka tahay waayo waxaa laga yaabaa imika uu fuud gaadhaysa 30 amaba 40 qof haddii ay yimaadaan waad garan karaysaa kharashka magaalada lagu qabtaa shirkaasi uu fuud inta leega ay timid lacagta galeysa weliba lacagta adaga u dheelada lagu seexanayo cuntada lagu gadayo tagaasida lagu raaciyo baawurta shidaalka lagu gadayo lama qiyaasi karayo faa'iidada ay keenayso in shirarka intii la awoodo ee la meel mari karayo dalka Soomaaliya magaalooyinkiisa muqdisho kaliya ayaan la oranayne in lagu qabto magaalooyinka kale ee waaweyn ee marti gelin karaya waxay noqonayaan maanta hawdheelo aad u fara badan oo casri ah ayaa magaalooyinka Soomaaliya oo hadda
dhowr iyo labaatan sano ka hor aanay lahayn yaa meel walba maanta magaalada ka dhisan loo arrintaasi hudheel lagu degay iyo lama helayo meesha arrintaasi waa ay ka baxaysaa marka gabagabadii barnaamijka ayaa imika aynu soo gaadhnay maxaad oran lahayd shacabka soomaaliyeed imika ina daawanaya kelmadda iyo laba hadday tahay taakulaynta iyo taageerada dowladdu ama ha yaraato ama ha badnaato dib u heshiisiinta laga doonayo dadka soomaaliyeed iyadoon waqtiba la gelinin inay iskood iyagu u heshiiyaan haddii ay noqoto ku soo dhowow horta ugu horreyntii waxaan usoo jeedinayaa shacabka soomaaliyeed inay midoobaan gacmaha isqabsadaan waaba midoobeene mataqaanaa ay xoojiyaan dowladoodii say u istaagi lahayd واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تن لباد دولد مركي لبسو بدنا با ايضو آن حنقادين اما بلا تشوغين با دادك قاركيس وحكشيغا دولد اما كوكعا وعن لين نهي بلبادة سنو خوري هلو ميريو هلو ميريو وقت هلسي وقت هلسي انونا آن كالمينو كالما آن كوكبنو inta wanaagsanna dadkeenna ay isu gudbiyaan inta xunna aan iska reebno ilaahayba waa noo sheegay waxa wanaagsan isfara waxa xunna ka tagu wiina yiri waxaan kaloo leeyahay dowladda laftigeeda dadka soomaaliyeed waa inay dib heshiisiin dhab ah u qabtaan dadkii dib heshiisiin dhaba ma ahan dib heshiisiintu mid inta meel loogu yeero oo liis la qoro saddex beri socota maahan waa in laga soo bilaabaan grassrootska meelaha hoose hoos laga soo bilaabaa tuulada laga soo bilaabaa gobolka la yimaada deriska labada qoys ee deriska laga soo bilaabo gobolka la yimaada saas lagu wadaa iyadana waxaan kaloo leeyahay ummadda soomaaliyeed idinka ayaa dowladdii soomaaliya oo noo dhislayd oo afrika ugu hore ugu hanqaadsanayd gacanteennaan ku burburinay inta lays xilqaamo gacanteena dalkii waa inaan dib ugu dhisnaa maasha allah hadal fiican wey ilaahay dhigaha dadweynaha soomaaliyeed waxaan leenahay ha ku duwo kuwii fuliyana allaha ka dhiga ayaan leenahay barnaamijkii xulashada inta ayaan ku soo gebagabaynayaa waxaa igala qayb qaatay khaliil xaaji jaamac mandela oo ah aqoon-yahan isla markaasina siyaasi ruuga caddaa ah anigoo mustafa cabdixuseen shaafi ayaa idinla socodsiinayay dhinaca farsamada waa cabdisamed iyo maxamed yare tan iyo kulantideenna dambe waxaan idinkaga tegaynaa tuusan iyo khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baad u mahadsantahay mandela